markii hore nala socotay way nala socotay inta cusubna waxaan u sheegaynaa caawa barnaamijkeenan in uu marti noogu yahay Dr. Cali Sheekh Axmed Abubakar gudoomiyaha jaamacadda Muqdisho oo isagu ka hadlayay mowduuc loogu magac daray dalkayga iyo dadkayga maxaa dumiyay qaybtiisa koobaad oo markaa ay ahayd bulshada iyo qaybta ay ku lahayd burburka Soomaaliya ama qaybta ay ku leedahay iminkaba barnaamijka waxaa inala jooga oo stuudiyaha jooga qaar kamid ah aqoon-yahanka Soomaalida ee degan magaalada London waxa soo kale barnaamijka aanu siin doonaa qadadka telefoonada dad badan oo la socday marka waan filayaa wixii uu dictorku ka hadlay wuu ka hadlay markan dadku siday u arkaan aragtida dictorku uu soo jeediyay ma dariiqii saxda ah baa halka ka bilaaban doona mise waxbaan ku kordhinaynaa anigu waxay la tahay aas-aaskii koobaad waynu helnay marka sidii aanu ku wadi lahayn baanu hawsha ku bilaabi doonaa mawduuca lagama baxayo waxaanu ku jiri doonaa mawduuca aanu ka hadlayno caawa wixii kale oo tala iyo su'aalo kale ah barnaamijyo kale aan u dhigan doonaa khadka telefoonka ayaa markan ku bilaabaynaa qofka ugu horeeya iyadoo dad badan ay caawana soo wacayeen halow السلام عليكم. عليكم السلام ولا المعايا حرية. يا حرية. هاي حاجات شوكتا لندن. هاي ولا ولا سعودي برنامجك سيفي عن هاي ولا محاد ترى محان كوكردنا هذا الكي دكتورك محاد هيسا وقرنتي وحن مهد قال أسر جيرين تلفزيون يونيفرسال أو برنامج كان أو في عنو سودايي كتبنا وحن مهد قال أسر أنا دكتور أحمد موضوع في عنو كهرلي أرنتان وأرن دكتور علي دكتور علي شيخ أحمد أيه طبعا أرنتان وأرنان سبتمبر تي جامعة كودكتي marka wuxuu ka hadlay arrimo fiican oo aan si fiican u dhaxgalay marka waxay aniga ila tahay dagaal Soomaali waxay tiraahdaa dagaal iyo cudurbo wuxuu ku bilowday lama garanayo asigoo taagan un baa la arkaa marka way adag tahay dad indhe xiran oo aanan wax baranin in arintu doctorka ka hadlay in la fahansiiyo marka ugu horeysa systemka Europeanka ay keeneen 10 sano oo Talyaaniga United Nations u dhiibay Soomaaliya inuu wax baro wadanka Soomaaliya waa wax nagu ciyaaray doctorku waan ku raacay arintaas marka taas waxay naga fogeysay diinta inaan ku dhaqano diinta islaamka ayay naga fogeysay marka waxay aniga ila tahay dibkii dhacay iyo yani sidaan u kala go'nay sidaan u rabna hadda inaan u kala go'no dibka wuu weyn yahay waxay aniga ila tahay laba mid ko in diinta loo laabto systemka oo aan u dhalanay inaan ku dhaqano labo shacabka inuu ka soo go'do arintaas waa ma tahay إن شاء الله تعالى أرنتها صديق عضو إلى ولا قرب جربتنا السلام عليكم. بعد ما سنتهاي فكر كاجا يتلاقى ونعكسن كوكر رسيب برنامج كان قيمها بدن يعني عاوة كارلين قف كلا يعني نقول بينها هلو هلو وكحنا قف كاس ونبغلي واي قف كلا أيها كتير هلو ها ولا المجاعة هلو المجاعة ولا هلو وكم مقلنا مقعد نوشاقي ماشا كسو هاد ليسي تي في غانا اسكا قابي اوكي مقعيقا وصادق لوغير هايه waxaan ka soo hadlayaa London haye waxaan rabaa inaan ra'yi ku kordhiyo haye dhakhtarka waa salaamaya marka hore haye waa salaamaya marka hore dhakhtarka waxaan dhihi lahaa maadaama uu dadkii aqoon-yahanka asagu yahay micnaha dadka aqoonta u leh burburka Soomaaliya iyo rafaadka haddana ay gacanta ugu jirto dad aan u ehel ahayn Soomaaliya burbur micnaha aqoonteeda ama aqoon dawladnimo ama aqoon micnaha kale intaba ay yihiin waxa ku dagaalamayo dad xabad bis aaminsan asaguna uu ka mid yahay uuna hayo fakarkii looga bixi lahaa dhibka Soomaaliya ama dhibaatada Soomaaliya haysata in uu asaga iyo ragga la midka oo aqoonta u leh oo wadanka wax soo bartay inay u istaagaan oo ay arintaas Soomaaliya dhibka ila fakarkii hadda waa hayaa wax kasta
hadda waa ogyahay wax kasta wuu noo sheegayaa sida uu u sheegayana waa marka soo koob inay u istaagaan macnaheedu maxay tahay hadda doctor ehelka u ahayn ay ka bixiyaan oo ay ula halow may maqlaysaa halow waa ka xunnahay qofkaas uuna maqli waay doctor wax yar aan ku laabto saadaq telefoonkii baa ka go-ay inay u istaagaan malaha wuxuu ula jeedaan u malaynayaa hadda waa u taagan tahay waa ka hadlaysaa caawa inay u istaagaan malaha inaad maamulkii iyo soo gashaan iyo taas waan u qaatay aad baan ugu mahad celinaynaa saadiq waa su-aal aada u fiican run ahaan waxaa weeye waxaan isleeyahay in la toosiyo arrinta soomaaliya taban waa insha allah maadaama hadda ay noo furantay waa habeenaha soo socosna baan uga bogan doonaa hadda caa waxaan qeexaynay dhibto se u timid yani si oo contradiction amba isku dhex xoog badan oo ka yimid dhaqan sii jira iyo dhaqan cusub oo isla qabsan kari waayey oo kii horena aan ka soo tagnay kii kale aan la qabsan weynay marka meel dhexdhexaad ahoo jabal carafaad meel dhahaan soomaalidu ayaa la iska joogaa waxaan isleeyahay sida uu u sheegay ustaadku waa hawl u baahan in laysu wada taago daban ma u baahna in dad yar isu taagaan waxaan isleeyahay saaxiibow adiga dadkaan la hadaaye oon daawada ila raadi ugu dambaysta ruuxaan lahaa baad kamid tahay waxaad kamid tahay malaayiinka soomaaliga ah oon lahaa adiga u damqanaya daawadeedu waa maxay inaa adu ila raadisaan kaa rabaa aniga shaqaha ii dirin waxaan kaa rabaa aniga iyo adiga dariiqa ma wada marnaa oo shaqada ma wada qabanaa mise waxaad leedahay sii soco oo aniguna london baan joogayaayo aniga caaw london kula joogaayo haddii dee loo bahdana waaban isdhiibi somaha dhibba ma le yani doctor cali aad baad umahadsan tahay intaanan teleefonada ku noqonin mar kale waxaan jeclahay ka soo qaybgalayaal baa caawa stuudiyaha si toosa u fadhiya oo caawo dhan nala joogay oo dhegeysanayay warbixintii doctor cali sheekh axmed abubakar waxaan siinayaa qofka ugu horeeya gacanta buu taaganayaa haye microfonkaa qabsanaysaa magacaaga iyo titlekaaga iyo kadibna wixii aad ku soo dari lahayd barnaamijka bismi illahi raxmaan raxiim magacayga waa maxamed ingiriis doctor cali waa mahadsan tahay dissertationka fiicanaad ka bixisay dhibaatada soomaaliya waxaan rabay wax yaroo commenta inaan ku daro waayo wax badanaan ka qoray sababtay u burburta soomaaliya research badanna waan sameeyey waxay tahay horta gumaysiga soomaaliya wuxuu yimid iyadoo soomaaliya ay qabiil u qaybsanta oo clan fiefdoms ay yihiin oo reerba meel degan yahay reerba meel ku xeeya oo in yarba meel ay haysato oo xeer maamulo ay leedahay xeerkeeda laakiin bayska ay u laabanaysaa ay tahay shareecada islaamka ayuu yimid wuxuu keenay saad u tilmaantayba systemka governmentiga ee reer galbeedka ayay keeneen wadankii waxay isku dayeen dadkii inay iskuulle u furaan implementation in ay wax hirgeliyaan waxaa dib noqolinaysaa intii uu dictoorku ka soo hadlay waxaan rabaa inaan tilmaamo meeshay ka burburtay waxay ka ciladoobeen sistemihii markay la qaatay oo dad waxaana yimid run ahaan competenty ah dhinaca dowladnimada waxaa soomaaliya markii hore madax u noqday dad karti u leh oo systemkaas sii socodsiiyo siina hagaajiyo revival ku sameeyey oo tusaale ahaan ay tahay inaan tilmaano president aadan cabdulle cusmaan oo kale oo lahaa western style president ahaa qaabka accountability-ga la xisaabtanka sida dowladdu tahay inuusan u dhowaaneyn fanka dowladda embezzlement aan marna lagu soo eedeyn systemku dowladnimada ku waday markuu meesha ka tegey arrinta burburta waxaa tilmaantay marka soomaaliya burburkeeda ay tayd iyo ilaa 91 dadka qaar ay yidhahdaan inay burburta anu ma qabo soomaaliya inay burburto 91 iyo 88 soomaaliya waxay burburtay oo dowladnimadeedii baaba'day 1969 markii militarigu inqilaabka ku sameeyey dowladdii rayidka ahayd soomaaliya dimuqraadiyad ayay ku socotay waa la isdooranayey tuulooyinka la iska soo dooranayay degmooyinka oo ay member of parliament ka soo gelayeen system wanaagsan oo dowladnimada ku socda oo dimuqraadiyad ilaa hadda maanta annagana soo gaari lahaa oo aan public office u tartami lahayn ayaa meesha ka baxay marka wixii oo dhan ayaa sidaa ku dumaysaan aaminsana waa tahay ingiriis waa mahadsan tahay doctoorka waxaad ugu dartay in uu gadaal usii baxo ilaa 69 malaha uu u eegi doono aad baad mahadsan tahay waxay fiiri waxaana mogtahay waxyaalo yar yar oo ruuxu markuu jirado oo jiro adag hayso dhidid baa ka imaanaya waxyaalaha yani markaasaa maxaa ku haya marka la yidhahdo waan dhididaya mogtahay marka jiradii ma aha dhididkan